ciidamada ammaanka ee dalka kostarika ayaa sheegay inay qabteen wiil uu dhalay fu'aad maxamed qalaf oo loo yaqaano shangole kaas oo ka mid ah hogaamiyayaasha sare e ururka al-shabaab hay-adda sirdoonkii amniga kostarika ayaa sheegtay in abdiraxmaan fu'aad shangole laga qabtay goob hoteel ah isagoo ku safreeyay aqoonsiiya baasaboorka dalka swiden kaas oo uu leeyahay qof kale sida uu tebiyey muuqaal baahiyaha tilitika oo ku hadla afka dowladda kostarika cabdiraxmaan ayaa loo masaafuriyey <muchas> dalka kwatemela oo ku yaalla bartamaha qaaradda latin amerika kuna dhuwxadka koonfureed ee dalka mexico wararka ayaa sheegaya in dib loogu celiyoy kostarika oo markii hore lagu qabtay qabashadiisa ayaa timid kadib markii f b i da maraykanka ay bishii febraaryo ee sanadkan sheegtay in xubin ka tirsan al-shabaab ay ku sugan tahay waddanka kostarika cabdiraxmaan shangolo o ku jira liiska dadkai raadinaysa f b i da maraykanka ayaa galay koostarika bishii janawari afarteedii sanadkan labada kun iyo saddexi labaatanka isagoo isticmaalaya baasaboor uu leeyahay nin kaleoo lagu magacaabo luqmaan cabdicasiis muddo bil ah ayuu joogay koostarika isagoo kusii jeeday dalka maraykanka uu taariib ahaan uu ku gali rabay weerar ka dhacay swiden labada kun iyo kob iyo tobankii ayaa la sheegay inuu foodeeyey fu'aad shangole oo ka mid ah golaha sare ee shuurada al-shabaab hanisi quwero oo ah hagaasima hay-adda sirdoonka koostariika ayaa sheegay in wiilkan ay ku celin doonaan dalka markii hore sida sharcigah uu ku joogay haddii la waayana lagu soo celin doono gudaha soomaaliya ma jiraan ila madax bannaan oo xaqiijinaya in cabdiraxmaan uu dhalay fu'aad maxamed qalaf shangole iyadoo aysan jirin wax hadal ah oo ilaayi hadda ka soo baxay ururka al-shabaab uo ku aaddan arrintaasi بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستان وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السنة يا استاديا هالوسيل عيارها كوب كقرمضة كبدة عكتا ديوكا حدنا جول كلاتك كعيرتوي عبد الهاني باي صوتي والله لاقي فرصة الجولات شيء كبير شيء كبير السلسة kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaarahal ee shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba samtel caalami